kulanti habboon idil ahaantiin badda wadayaal ku soo dhawaada dhacdadii ugu yaabka badnayd ee ka dhacda dalka Canada. maxay tahay dhacdadan? barnaamijka ayaad kaga bogan doontiin ku soo dhawaada dhacdadii ugu yaabka badnayd ee taariikhda dalka Canada. sanadihii ugu dambeeyay waxaa sixirkoodu kor u kacay gabdhaha Soomaalida ah ee magaca iyo maamuuska ku leh bulshada Soomaalida. bila ka hor waxaa Soomaalidu madax ka qabsatay gabaatiga iyo meherkii laga baxshay Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo saygeeda. haddaba gabaatiga ama meherkaasi Sagal waxaa waxba yahay ka dhigay gabadha ama qalanjada ku nool dalkaasi Canada. qalanjadaas oo lagu magacaabo Foos Qosol Wanaag waana gabadha muxubbada jacaylka iyo kalsoonida uu qabo saygeeda fanaanka lagu magacaabo Sahal Kaskey. gabaatiga ugu qaalisanaana ka baxshay taariikhda basharka aadamaha ama guud ahaanba qowmiyadda Soomaalida waana Sahal Kaskey oo fanaan jacayl dartiis xaaskiisa helicopter dushiis ku mehershay marwadiisa loo yaqaano Foos Qosol Wanaag waana helicopterka lagu kireeyay saacadii $4,500 Mareykanka. وعدرات قرحون عصب ويود ويا عمل سنيو عامل بدلي. You never get bored with Kabadai Films. gabaatiga ugu qaalisanaana ka baxshay taariikhda basharka aadamaha ama guud ahaanba qowmiyadda Soomaalida waana Sahal Kaskey oo fanaan jacayl dartiis xaaskiisa helicopter dushiis ku mehershay marwadiisa loo yaqaano Foos Qosol Wanaag waana Sahal Kaskey oo kireeyay 10 saacadood waxayna totalka ay noqonaysaa $45,000 Mareykanka. waana Sahal Kaskey oo wadaadkii mehershay marwadiisa qaaliga siiyay lacag dhan $10,000 oo abaalmarina. waana Qosol Wanaag oo waxaas oo dhan ay ku noqdeen sabarays ama filanwa. waana qalanjada Qosol Wanaag oo laga baxshay yaradan $150,000 Mareykanka. waana Foos Qosol Wanaag oo gabaatigeedu ahaa $50,000. waana Foos Qosol Wanaag oo meherkeedu ahaa dahab dhan 500 gram oo dahabka qaaliga waana dahabka halkii gram ee dahab ah qiimihiisu yahay $45. waana totalka qiimihiisu dahabka uu noqonayo $22,500 Mareykanka. waana Foos oo taajkii meherkeeda laga dalbay 5 dal oo caalamka ah markii lagu kalsoonaan waayay dalka Canada. waxaana kamid ah wadamadaasi laga dalbay taajka wadamada ay kamid ka yihiin Talyaaniga, Turkiga, Faransiiska, Japan iyo wadanka Imaaraadka Carabka iyo waliba wadamo kale. waana qabanqaabada meherkeeda oo ku kacbaxay lacag dhan $400,000 Mareykanka ilaa Sakuurad ilaa Washmaan. waana Sahal Kaskey oo marwadiisa bilada qaaliga ah ku guddoonsiiyay. maxay tahay biladaasi waa gaariga qaaliga ah ee loo yaqaano BMW 2019. daawadayaal dhammaan waxaan ka soo sheekaynay waxay ahaayeen faraati geliskii iyo meherkii oo kaliya. waxaa hadda la isu diyaarinayaa arooskii iyo xafladii iyo wadamada lagu qaban lahaa. annagoo ah bahda soo tabisay akhbaartan Sahal Kaskey iyo marwadiisa qaaliga ah qalanja Foos Qosol Wanaag waxaanu ka filaynaa inay annakana soo xusaaniin hambalyo guurkii lagu nastay lagu nagaado wiil iyo caano gabadh iyo caano. waxaanu ku soo khatimaynaa ducadii rasuulka sallallahu alayhi wasallam barakallah wa baraka alaykum wa jim'a baynakuma khayr. عشق ويدين أرس ويوغ واروس عميرا وعلي مساء. عشق ويدين عرس ويوغ واروس عميرا وعلي مساء. You never get bored with Kabadai Films. وجعل عبتين العقار ليو عركم ذوك داي عركم ذوك داي كعسوسنا. وجعل عبتين العقار ليو عركم ذوك داي عركم ذوك داي كعسوسنا.